شي عبد الحق حسن معلن محمود والله يغنى شيخ رشاية وكسو بحي حرونتي سقران ساركا وكوتا لما قال ذا بلد وين حرونتو قبل كهيران ايا لكو المي هوي سوماليا دو قبت دا قنع سلو قري سحر سيدا لشيخ الله كان يدق مدى كنت واري وقبل كشبه الله دهو سكتر سن هوي ذان ايا شيكتين شيخ مركي عركتي وكسو بودي حنون بدن كدب نشيخ وحا وكسو دي قاري سا إساقو نكو بالله بقران سار دادال لير كدب وحا لو قوليستي ان ميسير او هوي ذان كو قنع سيني سلقاسو سارو سحر لو قليي hooyadan ayaa sheegtay in markii ay timaado goobtida ganacsi ay dareemi jirtay xanuun badan oo xitaa sababtay inay ka shaqeyso wayso sheekh abdullahi xasan macallin maxamuud ayaa faahfaahin ka bixiyay quraan saarka uu sameeyay hooyadan sheekh ayaa waxa ummada Soomaaliyeed ugu baaqay inay iska ilaaliyaan sixirka iyo waxyaabaha lamidka ah badam saakinta ah ay waxa ka qeyliyay shaadin sheekhna isna sixirtay dadba u soo shaqatay inay dadka guriyooda yimaadaan inay sixir baan ka soo saarina laakiin arintayda ma qurxana maxay ila halu dadka muslimiinta waa la isku diraya heblaya isxirtay hebel baa isxirayo sharaa islaamka kuma banaana marka anu halka taagan ayaa gabar meesha ku jirtaa xanuusatay dadna waa soo aaday halkana ay mid sheydaankii asaga ah wuxuu yiri ana sixray een sixir baan u galiyay meherada marka waxaan aad ishaan halka in meherada laga soo bixiyay halkaas gadaale in laga soo bixiyay sixir dadna dabka lagu dhaxray dabkan ayaan ku dhaxrinay Ilaahay wana mahad iska le oo na waafajiyay inaan shaqada ayada dadka muslimiinta u qabanno marka Ilaahay wana mahad iska le haddana waxaan wareysan doonaa walaashin insha Allah amir qabso assalamu alaykum warahmatullahi amir ka waran maanta iyo shalay laba jawi ba ku kala jirtaa een ka waran maanta caafimaadka ما شاء الله إله إيه قرقار الحمد لله حنوك إلهي وأقد القاضي شلي إيه ما أنت مد سلمهان إلهي أنا ومهد علنو يا شلي شلي مركا هلك سو استاي ما حاضر أنت ما أقول لك أنا حنون صدي مركو كركا حنون صدي وأستاي كان كذا بعدني ولا القرآن صاري مركا قاري أرتي مية حنون صدي قاري مركا أركو الله صار كاركو استاي كان كذا ما هذا إلهي بس كلام مركا مركا مهرد فريستو محاضر مديرتي لقطة حنون جرتي دنا عصدنا وحنون جرتي غفل بو أو مغلية أو ميديا هي مغلية ودتك مسلمين تا دوني إنه سحره وروحان كلها إلهي كبر ورغف إسلام من سحر تحق ملهيد إن سمسم سحر تحق ملهيد وحان كأجد جيا إن السحر كالسمين يسو دتك مسلمين تا أكد يسو إن غاصة dadka kale magaalada ku nool waxa way waxaan uga digayaa walaalahayga muslimiinta iska ilaaliya sixirka maxay yeelay wuxuu keenaa baraka laan roob laan dhibaato ilaahay subhanahu wa ta'ala ku balan qaaday qofka saaxirka ah marka dadka muslimiintaana allah shaafiyo cadawgana allah qabto dadka sixirka sameeyay waxa laalay waxay doonaan han noqdeen ilaahay subhanahu wa ta'ala ha soo hanuuniyo haduu ilaahay hanuun u qoray hadaanu hanuun u qoray ilaahay umada ka qabto hooyadan Soomaaliyeed ee quraan saarka loo sameeyay isla markaana goobtida ganacsi laga soo saaray sixirka ayaa waxay u mahadcelisay Sheikh Cabdulxaq Xasan Macallin Maxamuud iyadoona sheegtay in markii quraanka la saaray kadib ay dareentay caafimaad badan Ilaahay gargaaray walaalo waa xanuunsaday Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ay wadaadka soo meesha maraya meeshaas wax lagu arkay waa laga soo bixiyay quraanka markii la saaray waa la soo bixiyay haddana waa fiicanahay alxamdulillaah lugta xanuunaysa dhinacaas dhana xanuunaya lugtaasna waa layga hayay ilaa in 7 bilood lugta xanuunaysa haddana waa fiicanahay maanta 100 ilaahay gargaaray khabarka meeshaan lugta saar jiray laga soo bixiyay lugta meeshaan la saarna saas lugu aan u saarnay waa laga soo bixiyay marka haddana alxamdulillaah maanta waa fiicanahay insha Allah fudeyd badan dareemay culays kale waa iga qaaday alxamdulillaah ilaahay xamdigiisa boqolaal ruux oo isugu jira rag iyo dumar ayuu si maalinlaa Sheikh Cabdulxaq Xasan Macallin Maxamuud oo loo yaqaan Sheikh Rusheey wuxuu ku quraan saaraa xaruntiisa Sheikh Cabdulxaq oo ku taala magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan gaar ahaan xaafadda Xawataako